lamaane Itoobiyaan ah ayaa kharashka ay ku dhigan lahaayeen xaflada arooskooda. Waxay cunto iyo waxyaalo kale ugu iibiyeen dadku barakacay dagaalada Tigreega ee ka socda dalka Itoobiya. Meesa Tadhesa iyo Balay ayaa dadkaasi ugu deeqay $8,500. Deeqdeennan ma xallin doonta dhibaatada dadka Tigreega, balse waxaanu bixinay un waxaanu awoodinay, ayay tiri Meesa Tadhesa oo sheegtay warbaahinta BBC-da. Kumanaan qof ayaa loo maleynayaa in lagu dilay dagaalka, halka ilaa 1.7 milyan qofna ay guryahoodii uga qaxeen. Balse dowladda Itoobiya ayaa beenisay gobolkaasi ay ka jirto macluusho. Badr Maxiyuddin Xuseen Badr Waaxid, Telefishinka Caalamiga ee SomNews TV.